am um amat ui taa barkatugagalab wanagsandayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa galobnimo khamiisa bishajanariwaasanadaqodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamida somalilan oo war kasoo saartay kabixitaanka ciidamada somaliland ee gudaha magaalada laascaanood iyo taliyaha ciidanka milatariga ee somalilan oo kusugan gudaha magaaladaasi laascaanood iyo weliba qaar kamid saraakiisha ciidanka milatariga oo ka hadlay xaalada magaalada laascaanood duqa magaalada laas aanoodna afka ayuu furtay kadib markii la sheegay in magaaladaasi ay la wareegeen kooxo hubaysan ciidamadi somalilanna ay isaga baxeen musheegay dua magaaladaasi laasanood waaana si kurul uga hadlay dilkii xalay kadhacay gudaha magaaladasaanood iyo xaalada magaalada laascaanood ee maanta oo la sheegay inay kusugan yihiin qeyb kamidmagalaaskoox hubaysan oogaaf waredamhajabaad ayay usoo direen kooxdaasi iyo gud ahaanba dadka ku dhaqan gudaha magaaladaasi laascaanood ee weli rabshadaha sii wada xaalada magaalada laascaanood iyo weliba banaanbaxyo laga dhigay maanta magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland ee nigidona iyo mudaharaadyadaasi waxa ay dadku ku dalbanayeen iyo guddi uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya sheekaadar madoobe oo is-casilay iyo sababta ay isku casileen oo ay sheegeen يوه <applause> بدحيني حسن الشيخ محمود ودوني إياه إنه تلاعب كقاضي شق قده كتاج المجرد الله سبحانه ودي يوري بدقة لك كبل لودي مجرد أشي محي تاي تلاعب ذا وقاضي دون بدحيني حسن الشيخ محمود قدو بدأ شيء قدو بخلو فافاسن يدبرن بيشك جلابني وكم قلي دون تان صاحبي سود وده aan ku bilownay wararka naga soo gaahaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi weli ay cakiran tahay islamarkaana maleeshiyaad hubaysan ay ku sugan yihiin qaybo kamid ah xaafadaha magaaladaasi laascaanood halka ciidamada somalilanna ay isaga baxeen gudaha magaalada laascanood waa ciidamada milatariga ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa goobo dhowr ah oo magaaladaasi ku yaala oo ay ciidamadu gaafureegaeen sida suuqyada waaweyn ee magaaladasi lsaanood laga cabsiqabay in ay dadka shacabkaah ay weerar ku qaadaan maadaama bilowgii mudaharaadyada la weeraray islamarkaana hasaaro balaaan la gaadsiiyey goobaha isgaadsiintaiyo wliba ganacsiyada waaweyn ee magaaladaasi lasaanood sikastoohaataa taliyaha ciidanka milatariga ee somalilan nuutaniawaheegay ama ku amray ciidamadainay isaga baxaan gudaha magaalada laasaanood kadib dil xalay kadhacay gudahamagaaladaasi

mid kamid asaraakiia ciidanka milatariga somarilan ee kusugan magaalada las anod ayaa wax warbaahinta usheegay in ciidanka militarigu ay uga baxeen sababahaasi awgood islamarkaana la doonayo in xaalada magaalada la dejiyo oo odayaasha iyo weliba waxgaradka magaaladaasi ay ka dalbadeen in milatarigu ay baxaan islamarkaana iyagu ay xaalada magaalada dejin doonaan oo ay uga dambeeyaan guud ahaanba milatariga iyo ciidamada kala duwan ee halkaasi soo buuxdhaafiyay maalmihii lasoo dhaafay si kasta ooay haataba xaalka magaalada laascaanood weli waa u cakiran yahay waxaana meelaha qaar lagu arkaya kooxa hubaysan oo u muuqda inay doonayaan inay dagaal la galaan ciidamada somalilan inkasta oo milatarigu ay magaalada isaga baxeen haddana waxaa ku sugan magaalada booliis iyo weliba ciidamo kala duwan kuwaasi oo meelaha qaar gaaf wareegaya suuqyada waaweynba ha u badnaadaan si kastoo yhaataba duqa magaaladaasi laascanood ayaa afka furtay waxaana uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay ciidamadii dilay xalay mid kamid a dhalinyarada magaaladaasi caanka ka ahaa islamarkaana lagu tilmaamay inuu ahaa ilaalada ganacsadaha caanka ah ee jabutawi oo la sheegay in ciidamada milatarigu ay toogteen kahor intaaanaymagaldasiacaanood ka biinmaganodingacantalagusoo dhigayciidamaditoogahadaasi geystayilamarkaanasharciga ay mari doonaanhgayduamagaaladaasilaascaanood inaanawaba ka jirin kooxaha la sheegalawaregmagadandywlibain ciidanka milatariga somalilan si xoogah looga saaray magaaladaasi laascaanood oouu sheegay in iyagii oo mas-uuliyiintaaiyoweliba ciidanka boriskuba ay weli kusugan yihiin magaadaasilaaaanood ayna jirin cid xilliganxoog uga saari kartamilatarigaiyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee somaliland magaaladaasi laas caanood inkasta oo xalaylasheegay indagaal xoogan uu kadhacaymagaaladaasi oo saacado socdayislamarkaanaamilatarigamarkii dambe lagu amray inay magaaladaisaga baxaan hadana waxa ay somalilan ku adkaysatayilamarkaanaheegtay inaanayjirinxiligancddagaagasari kartomagaaladaasilnod warsugayaan odayaasha <muchas> iyo waxgaradka magaaladaasi laascaanood inay xaalada dejiyaan waaanasheegaysarkaalkaasiuadlay ciidanka milatariga somalilan inay odayaaha iyo waxgaradka uga dambeyn doonaan hadii xaaladu ay kasii dartana ay gudaha usoo gari doonaan laascaanood oo aany cidna uga haybeysandoonin cidkasta oo shaqaaqo iyo waliba dhibaato ka abuuraysa gudaha magaaladaasi laascaanood oouu sheegay inay iyagu gacan bira ku qaban doonaan waa sida usheegay sarkaalkaasiuhadlay ciidanka milatariga somalilan dhinaca kale magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland waxaa maanta ka jiray mudaharaadyo kala duwan taasi oo la sheegay in lagu soo dhaweynayay guul ay kusheegeen inay gaadheen jabhada sc lagu magacaabo ee haatan ka dagaalamaysa gudaha magaalada lascanod waa sida ay iyaguhadalahigeenwaxaanaay sheegeen in jabhadaasi ay guul muhiima gaadhay kadib markii ciidanka militariga somalilan laga saaray gudaha magaalada las canod waa sida ay dadka mudaharaadaya hadalka u dhigeen sikstooaatbawaan inay taageero weyn u muujinayso kooxaha halkaasi ka dagaalamaya waliba qalalaasaha ka taagan haatan magaalada laas canod iyadoo dad farabadan ay ku dhaliileen maamulka puntland in xilligan ay u muuqato inay doonayaan oo keliya si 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 ay si si in qalalaasaha iyo dhibaatadu ay kasii jirto magaaladaasi las canood dadkeeduna ay sii rafaadsanaadaan balse aanaha xal kale oo maamulkaasi buntland uu xiligan u hayo gobolkaasi sool gaar ahaana magaalada las anood sikastoataba untlad waay ku doodasaa in gobolkaasi sol ywliba labada gobol kalesanaag iyo caynba ay katirsan yihiin maamulkaasi puntlan halka dadkadegaamadaasinaay ku doodayaan in aanay buntlad iyo somalilan midnaan ka tirsanan oimaamulgooniyasamsa oo lagu magacaabo khaatumo ama c c si kasto hataba waxa ay u muuqataa in khilaafka ka dhexeeya saddexdaasi geesood ee ka taagan saddexdaasi gobol ay u muuqdaan inuu sii ballaaranayo maalmihii lasoo dhaafayna uu isku bedelay rabshado iyo weliba dhibaato galaaftay nolosha dad fara badan oo ku dhaqnaa magaalada laascanood dhinaca kale waxa ay weli baaqiyo kala duwan kasoo <muchas> baxayaan beesha caalamka oo ugu baaqaysa dhinacyada magaaladaasi laasanood isku haya inay isxakameeyaan waxaana gaar ahaan somalilan ay ugu baaqeen in ciidamadaasi milatariga iyowlibaciidamadakalee xooga adeegsanaya in magaalada laga saaro waxaana ay wararka qaar amaxogaha qaar tilmaamayaan inay tahay sababta ugu weyne xilligan somalilan ee uga baxday gudaha magaalada laascanood waa ciidanka milatarige in ay kadambeysay kadib dhaliilo kala duwan oo somalilan uga yimid beesha caalamka oo logu sheegay in ay joojiyaan xooga iyo waliba rasaasta nool nool ay u isticmaalayaan qaar ka mid ah dadka ku mudaharaaday magaladaas laascaanood walow dadka qaar ay hubaysnaayeen oo ay ciidanka rasaas ku fureen si kasta oo haataba dhinaca kale waxa ay dhaliilo kala duwan soo gaadayaan xafiijyada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madane xasan sheekh maxamuud iyo waliba ra-isal wasaare xamse cabdibare oo lagu dhaliilayo in xaalada magaalada laascanood ay weli ka aamusan yihiin ayna si waadixa ama guud ahaanba la aqbali karayo aanay wahadlin oo xaalada magaalada ay umuuqato in ay yaraysanayaan waa sida dad badan oo dhaliilaya siyaasada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee xilligan ku aadan magaalada laascaanood ay hadalka udhigayaan dhinaca kale waxaa iscasilay guddi u horey u magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee jamhuriyadda federaalk soomaaliya gudigaasi oo loogu talagalay inay soo indhaindhayayaan xaaladda magaalada laascaanod islamarkaana ay warbixin ka keenaan gudigaasi oo sheegay inaanay gaari karin magaalada lasno